والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ابنك السعداء قلها وسيرة قرنك جميرة السنال الآن اللي دعنا دا كل دوانة قل ياشا ديگان كأي بارلمان كا مسؤولية السعداء باحد على الحكمة فونديشن ومناسبة دن إنو سوق القابسي اللي يرتا قويان كا يها وينها روح عليكم السلام يا صلاة السلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته runtii sharaf weyn bay tahay inaan kalkii saddexaadna qayb ka ahaado goobjoog ka ahaado barnaamijka Borama Book Fair oo sanadkii saddexaad ka socda arwadiisa lagu soo bandhigo magaalada Borama kaasoo ujeedadiisu ay tahay sidii dadkeena wax qora waxna akhriya loo dhiirigelin lahaa waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyeynayaa gudoonka sare ee baahda Al-Hikma Foundation oo nagala jooga Muuse iyo Dr. Madar iyo qabanqaabiyaasha qiimaha badan ee munaasabadan sida joogtada ah u soo qabanqaabiyay ee noo garab taagna anaguna aan goobjoog ahayn wax kasta oo dalabay inaan la wadaagno runtii qiimo weyn baa u tahay qaranka iyo dhalinyarta iyo aqoonyahanka kala duwan ee dalka ku nool inay helaan madalo noocan oo kale ah oo ay ku wadaagaan afkaartooda doodahooda aragtiyahooda iyo habqoraalka bugaagta ay qoraan isla markaana ay ku gorfeeyaan banal discussion iska ay gelayaan mowduucyo khuseeya xayndaabka nololeed ee ay ku jiraan waxaan ogahay kulankii horeeyay ee Borama Book Fair ay qabteen inuu ka hadlayay wixii la oran jiray ama topic oo ahaa wadaniyadda iyo ka qayb qaadashada bulshada maantana uu yahay tobaga inoo yaalla xasiloonida iyo horumarka labadaasi waxay ka turjumayaan degenaanshaha iyo degsimooyinkeennu saamaynta iyo qiimaha ay mawduucyada noocan ku leeyihiin waxaan ugu mahadnaqayaa garaadka garashada fiican iyo guddoonka garowshaha wanaagsan ee ay ku garteen inay mar walba inala wadaagaan mawduucyada khuseeya bii'addeenna iyo deegaankeenna waxa leeyahay hambalyo sacabka aynu u tunno intaa markaan ka tago mowduucan wuxuu khuseeyaa si qof walba uu taabanayaa xasilooni iyo horumar xasilooni waxaa ka horeysa nabad deganaansho iyo xasilooni marka nabadda la helo ee deganaanshaha la helo waxaa la yidhahdaa waa xasilooni xasiloonidu waxay taabataa mid siyaasadeed mid dhaqaale mid bulsho iyo mid aqooneed horumarkuna wuxuu yimaadaa marka la helo nabadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida ilaahay baa mahad leh dalkeenna waxaan u mahadnaqaynaa qof kasta oo tacab soo geliyey oo tacabka uu soo geliyey kasoo qayb qaatay inaynu deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadda waarta ee maanta ku fadhino ee dadka halkan fadhiya ay ku kala yimaadeen gobollada kala duwan ee dalka inoo suurtageliyey waxaan leenahay waa uga mahadnaqaynaa waxaan kale u mahadnaqaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay horumarka maanta aan hiigsanayno ee aynu joogno maanta hotelkan aan joogno quruxdiisana waad arkaysaa wuxuu ka mid yahay horumarka aynu ka hadlayno in maanta u fadhino taana waa u mahadnaqaynaa muwaadiniinteenna nabaddu haddaanay jirin marnaba suurtageli mayso inaynu sidaan u fikirno inaynu sidaan deganaanshahan wanaagsan iskugu nimaadno inaynu ka fikirno mustaqbalka fog qof walba waxa niyadiisa ku jira hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto ganacsiga waxaan ilaahay ka baraynaa nabadaasi inoo xoojiyo waxaa sala inooga baahan yahay si nabadaasi iyo deganaanshaha iyo xasiloonida aynu haysanay nagu guuleysato qof kasta inuu la yimaado wadaniyad dhaba inuu la yimaado inuu qof waliba halka uu joogo ku ilaaliyo wax kasta oo dhib ku keeni kara nabadeennaasi taasina waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarteenna goobta joogta nabaddu tixgaba ayaa ahayd inay nabadda guri hooyo tihiyo gogosha kugu tiila goobjoog ninkii shalay ahaa wuu garwaaqsadaya caqli guran baan ogay guul inay tahay ee waa godo barwaaqo rimaan gaawo laga siiday kolna waa gabaad lagu nasiyo gama la siyasho kolna waa gasiin lagu qadiyo maalankaa guri waxay ka turjumaysaa guri nabadi taallo waa godob la'aan guri nabada taallo laguma gaajoodo degal nabada taallana haddii jiilaal tahay haddii barwaaqo tahayba nabadda barwaaqo ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska halkan walaalkay Muusa ka hadlay
وحويي سنة كقرشاه وحن نقول أو حتى نصو صار دونا إن نصو حيسينو سدح لبريري وأوين وكتشرة في لبريري وأوين بورما ونقول لك الله شدر كيسي يبر كيسبا إن بشر قد هذا سو دينو وحن غير مكان مشقد يا قيمتي أو سهر تهولها قد مسؤول نقط هاي ويجي قد يسأل سكانا صحيح دونا وحن الكارك دون تان حوشة زين الميديا كاركتان وحكي وحي كم يتهايون بلنقاضي هذا يددال لنا هرمان هذا دلك كالسعادة قف والأو مواضينا والرئيس ومال لنا هل كتشوغو حلو بهاناي إنو قيب كاهادو عشور تايرو بحنو كينا غران كتبكو كينا ينا إنو عقل علنو آذي أدوان مواسنتين مرلا بادو حلو هم بلينا يعد على يرتا قيمها بدن له مسؤولين تباهد على الحكمة فونديشن يعد على يرتا كسوشا قيسي أباب لك برنامج كما حد الله يهي أدوان مواسنتين إلهي ما مهدد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي أدبو أرتسين هاي وسيرك حجانكو بلنقاد وين بانك إعلامي إن قرشها وسيرد كل شرط سنة كان